munaasabad lagu daahfurayay xarunta daweynta dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa laga furay magaalada Buu-Hoodle, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Dagjar. Hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka caalami ee ku yaalla Buu-Hoodle waxaa habeenimadii xalata lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay, kasoo qayb galeen ishibada deegaanka Buu-Hoodle, maamulka golaha deegaanka, ururka xirfadlayaasha caafimaadka, qurbajoo, ganacsato iyo weliba bahda ururada haweenka gobolka Cayn. Waxaa sidoo kale xafladan goobjoog ah kasoo qayb galay guddiga gacanta ku haystay isbitaalka dhimirka ee Buu-Hoodle, kaas oo haatan isagu lasoo gabagabeeyey, waxaana xaalato si rasmi ah isbitaalkaasi loogu wareejiyey ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee loo soo gaabiyo Healthy Professional Activists PHA. waxaana waraalkaas uu ka hadlay Sheikh Cabdullaahi Taama Haaruun oo ka mid ah guddiga isbitaalka dhisay, Sheikh Cabdiraxiis Xaasibatul Culajoog iyo wali Macaw Axmed Cali oo isagu ah guddoomiyaha uu guddidaasi, waxaana ay ka xog warameen dhismihii iyo waliba heerkii ay soo mareen. sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Faarax Qudus iyo Dr. Aadan Axmed Daahir oo isagu ah dhakhtar ku takhasusay xaaladda dhimirka, guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil, Dr. Shiine iyo weli mas-uuliyiin kale. Garaad Cabdirasaaq Raasoofa Duraal ayaa isnaalka ka hadlay, waxaana u mahadceliyey guddida soo waday cisbitaalka dhimirka. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey ururka xirfadlayaasha caafimaadka iyagu la wareegay cisbitaalka dhimirka ee Buu-Hoodle. kusoo dhawaada mar labaad xafladda, waxaan mushaaro idin siinaynaa inshaallah inaan wax shaki ah ka qabin isbitaalka mentalka ee Buu-Hoodle ama dhimirka ee Buu-Hoodle, in sida aanu rajaynayno inay wax iska bedeli karaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ka hirgelino shaqada isbitaalka oo yeelan doonta qaybta chiefka oo qofka bukaanka ee chiefka uu ka heli doono xanaanayn daawo. Isbitaalka waxaanu maskaxda waxaa loo yeeyey Allah subxaana wa tacaala xanuunada xiriirhu horta baladeedu waxay la mugayaan xanuunka maskaxdu maasiyonadan waxaysano maa qofkuna lacaag maqan maa qofkuna mushiil ka tagayo maa ayu tuusiyayo labaad inaan lahaa haddigii waqtiga intaa ay ku soo bixiyey ee sida muhadda wanaagsan nolosha quluuban ee lagu dadaalayaa hawshaasi way naga dhammaatay annaga maanta ugu taagan tahay ee kaalaya ku soo wadooda shaqada maxaati ka soo wada qaabkaas noole macaamil markii dambena heshiiska meesha ka dhacaya heshiis maahna maa loo dhexeeya ee waa heshiis is-afgarad baa lagaayo waa wax beri ka maalin noqon kara marja loo noqdo wixii ka yimaada ee muhiim bini-aadam badan lahay. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala mahadcelinta Allah ka dib waxaana mahadcelinayaa xubnaha weliga busayay muddada dheer ee sanawaadka ee halkan soo gaadhsiiyey ee doonaha faraha badan ee halkan laga sharxay u waayay ee kaydka u sameeyey ee ku wareejiyey dad runtii
dhamaantii waxaa halkaa shahaado sharaf lagu gudoonsiiyey macaw axmed cali oo ah gudoomiyihii gudoomiyaha isbitaalka dhimirka ee buu hoodle waxaana xafladdan ay ku soo dhammaatay qaabkii loogu talagalay waa cali cismaan ismaacalo dhagjar wareeg telefishinka caalamiga ismaaliil news magaalada buu hoodle